xafladan ballaran oo lagu soo dhaweeyay danjiraha dawladda Soomaaliya oo fadhiya magaalada Washington ee caasimadda dalka Mareykanka Ahmed Ciise Cawad ayaa waxa soo qaban qaabiyay ururka Somali American Leadership Council waxana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalka Mareykanka xafladan ayaa waxa sidoo kale ka soo qayb galay danjiraha dawladda dhexe ee Soomaaliya oo fadhiya magaalada Washington ee caasimadda dalka Mareykanka Cabdikariin Cali Umar isagoo dadka Soomaaliyeed ku booriyay in la iyo sida ay xaaladoodu tahay in uu ku wargalo ayuu safarku noogu yimid marka waxa la rabaa anaga inaan tanasulad isu sameeyno oo aan waxan sameysano aan empower gareyno oo kor aan u qaadno ma aha in waxan sameysan hadan inaan dhulka dhigno lama baahna marka uu horeysa waxan kusoo dhaweynaynaa Columbus ambassadorka Soomaalida ee United States Ahmed Ciise Cawad oo ah markii Soomaaliya dib u dhalatay ambassadorkii ugu horeeyay oo yimid waddanka Mareykanka danjiri hore ee dawladda dhexe ee Soomaaliya u fadhin jiray magaalada Washington ee caasimadda dalka Mareykanka Cabdikariin Cali Umar ayaa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan dalka Mareykanka ugu baaqay in la garab istaago safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Washington Soomaaliya 500,000 ka badan ba joogta meesha ee America safiirka inuu u baahdo in lacag looga soo diro Soomaaliya ma hadaan dad wax garanayaan ayay waa in la taageero safaaradda safaaradu qabiilna ma laha shaqsina ma laha madaxweynana ma laha safaaraddu waa calanka sovereignty calanka anaga marka runtii idin sheego kullu xurmaa baashtoorka anaga sovereignty anaga waxay taalaa New York ma taalaa xamar waxay u taalaa waxa uu dambiga anaga iskale ugu dambeyntii danjiraha dawladda Soomaaliya oo fadhiya dalka Mareykanka Ahmed Ciise Cawad ah khudbad dheer u jeediyay bulshada Soomaaliyeed ee ku soo dhaweeyay magaalada Columbus ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan isagoo ku dheeraaday waxqabadka safaaradda muddadii dib loo furay ilaa iyo sanadkii hore waxana uu sheegay in safaaraddu ay bilowday bixinta baasaboorka Soomaaliga ilaa iyo haddana ay bixisay ilaa 6 baasaboor danjire Ahmed Ciise Cawad ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay dhalinyarada Soomaaliyeed ee siyaabaha kala duwan ugu xiran dalka Mareykanka waxana uu sheegay in dhalinyaradaasi ay isugu jiraan kuwa si sharci darro ah dalka ku soo galay iyo kuwa dalka dambi ka galay iyagoo aan wax sharci ah wali qaadan waxana uu beeniyay wararka dadka Soomaaliyeed ee isla dhaxmarayaan oo ah in safaaraddu ay ogolaatay in dib loo celiyo dadkaasi waxana uu sheegay in safaaraddu marnaba aysan diidi karin haddii dawladda Mareykanka ay go'aansato in dadkaasi ay iska celiso waraaqihii dadkaasi dib loogu celin lahaa safaaraddu waxay qabatay waxay dib u bilowday soo saaridda ama qaybinta baasaboorada baasaboorkii Soomaaliga ahaa Washington waa laga bixiyaa dad Soomaaliyeed oo ku dhow 60 qof ayaa ilaa hadda baasaboor raqatay dawladda Mareykanka ma aqoonsana safaarad baasaboorka Soomaaliga qofka Soomaaliga xataa masuuliyiinteena markay iimaanayaan Mareykanka waxa la siiyaa waraaq visa ku qoran yahay oo la yiraahdo baasaboorka lama aqoonsana waxaanu bilownay inaannu baasaboorkii inaannu si formal ah aanu u submit gareyno codsi ah in baasaboorka la aqoonsado process-kaas oo fiican meel fiican maraya waxa weeyaan annagu qof Soomaaliya hal celiyo ma niraahno waa jeclaan lahayn in la ogolaado qof Soomaaliya laakiin qofka Soomaalidu inagii iyo muslimiin haddana inagii ayaa mararka qaarkood maxaa la yahdaa wixii leenoo hayay maaratay inagii ayaa isu qoonsanay that's why Soomaali badan halkaan ay u joogaanin marka we have to be fair to people we have to be fair to the systems marka midada kale to anagu waxaanu nahay foreign entity dadka waxaanu sheegna idinkana hadda idin sheegayna dadka ila hadliyo hadda hadalkoodii baan u jawaabiyay idinka mareykanka ah ayaa dadkaas u advocate cilmi maxamed waare television ka qaranka Soomaaliya Columbus Ohio mareykanka